caafimaadka marka laga yimaadana qofku siduu u noolaado waxa uu cunayaa saameyn bay ku leeyihiin jirkiisa iyo dhiiggiisa isla markaana noloshiisa iyo caafimaadkiisa dambe ay ku leeyihiin maadaama inagu aynu ku jirno dalalka ay ka dayriso hay-adda cuntada adduunka iyo hay-adda caafimaadka adduunka markasta nafaqadarrada iyo cunnada aynu cunaana aynay ahayn mid aynu boqolkiiba boqol la soo baxnayn oga timaada bannaanka oo ay u badantay weliba cunnada moorka ah xanuunada iminka ugu badan ee iminkayna soo dirsaana ay yihiin xanuuno aan deegaamaysnayn halkan waxaynu ku eegaynay caruurta koraysa iyo dadkeena waaweyne cunaya laftooduba jidhka cunnada aynu cunayna iyo nolosheenna intee bay ka tahay nafaqadu jidhkeenna taasoo warbixinaha soo baxaya ku qoran halkan iminka aynu hayno labadii sane u dambeeyey labaatankii koob iyo labaatankii iyo kan aynu ku jirnaba inay sheegayaan in hoosu dhici jiro taasoo iminka uu halkan ka bilaabmayo ballaarinta mashruucan kor u qaadista nafaqada ee uu maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenku waan u mahadcelinaynaa in markii ugu horreysay burco laga bilaabayo isla markaana uu faceka soo socda uu halkan ka hirgelayo afar qodob oo wanaagsan baynu wadaagnay inaynu samayno qaab dhismeedka guddiga ka shiri doonta arrimaha habsamiyo socodkooda oo ka koobnaan doona toddoba xubnood oo ah dowladda hoose iyo afar wasaaradood iyo laba hay-adood isla markaana cidda matalaysay arrinkaas oo gudbinaysa ay yihiin cidda caafimaadka asaasiga iyo nafaqada gacanta ku hayso waa dowladda hoose marka labaad ee kalena inaynu xog wadaaggaasi uu keeno inay saddexda qodob ee ku qoran mashruuca magaciisi ah in wax la baadho kadibna lasoo bandhigo kadibna la fuliyo oo ugu dambeeya investment in wixii dee wax laga bedelo meeshii bila xanaana xanaana la geliyo mashruucani waa mashruuc qaran oo qaranka oo dhan runtii iyo gobollada oo dhan ka socda ka gobol ahaa laba cisho doodii halkan iyo aqoon isweydaarsigii iyo qaybihii ay arrimahan arrintani khusiiso dhan halkan aynu goobjoog wada nahay insha allahu tacaala warbixinteennaa ka soo baxday iyo mas-uuliyadda dowladda hoose ay hogaaminayso waxaan rajaynaynaa in insha allahu tacaala gobollada ay ka noqon doonto togdheer nambar fiican ka geli doonto dhammaana waan idin mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka arrintan hagayana waxaan leenahay runtii muddadii arrintan uu gacanta ku hayay madaxweyne ku-xigeenku meel wacan buu mashruucan iyo mashaariicda kale jlbjguba ay maraya marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ballantiin waxa weeye in uun cid kastoo ay khusaysa arrintani u aragto uun ishii weyn oo qaran oo baahidan aynu maanta halkan isugu fadhinaa ay tahay baahi inay wada saameynayso gurigeena iyo guriga kugu xiga intaba taalla aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maanta contributionkaad samayseen iyo maxay ahayd ay su-aalihii aad soo jeedinayseen ee qiimaha lahaa waxay ku tusaysay yacani maanta inay alxamdulilah haddaan idhahno degmadii burco ama gobolkii degdheer inay rag aqoonyaalo isku duwayaalaho aan kala dhicin iyo jaamacadaha ka socday kala duwanaa habli iyo maxayday inaba aan aada uga mahad celinayno siduu maxayday xidhiyo axmed noo sheegayna dee labadii shay ugu muhiimsanayd muxuu yahay brogramka sun amba scaling up nutrition muxuu yahay iyo qaabkeeba u shaqeeyaa iyo maxayday intaasoo wasaaradood sababtay uga soo ay xubin uga noqdeen amba hay-adooda madaxa bannaani maxay tahay intaasaan aada iskula fahmnay ugu dambaystii waxaan isla qaadanay structure-kii degmada qaabkuu noqonaya ayaan isla ansixinay iyo qaabkii nidaamkaasi maxayday qabdhismeedkii degmada horta hawshani marka hore iyo guud ahaanba wasaaradaha waxay ahayd hawl annaga nagu koobnayd ama wasaaradda caafimaad ku koobnayd hawl yarna may ahayn hawl aada u culus bay ahayd maantana haddii la yidhi hareeraha laga galo runtii waan soo dhoweynaynaa cid kastoo nagala qayb qaadanaysana aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa weliba waxaan ku darayaa doorka iminka waqtigan xaaladan aynu ku jirro burca waa meelaha ugu badan ee ay ka jirto nafaqadarradu haddaad tagto cusbitaalka iminka qaybta waarka loogu talagalay caruurta dabaday taallaa iyadoo weliba ay dhaxan iyo waxyaalo badani jiraan marka waxaan aaminsanay waqtigii ugu darayd nafaqadarradu inay tahay marka haddii dee maanta laysugu wada yimi waxaan leeyahay soo dhowaada wasaaradda caafimaadku waa u diyaar in aad wax nalagala qabto anigoo ku hadlayaa afka bahda jaamacadaha barnaamijkan san ee lagaga hadlayay nutritionka qaranka waxaan usoo dhoweynaynaa si aad iyo aada waana barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay ciddii soo qaban qaabisay hadday taysan iyo dhammaan ka qaybgalayaashana aada iyo aad buu muhiim yahay denitrationka qarankuna waxa weeye bayska caafimaadka weeye
للمنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه خطيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami